Excuse me, please click subscribe and click bell. وحان كلية هاي صومالي وودان كلية هاي أوا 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 أما موبايل كلا وده حق لابا صومالي وود سوي شيء أنت هلا كبحان هالك تكسكرايب كا أوا لايك كتر عن حلم سعدي وصوتورت كبحان يا فرعي فيسك وصوت أي من ألتا صوتورت أما أوا صومالي وودان كلية هاي سوي شيء أنت هاي ورأدون كان كلية هاي أفرت تعلوت أدون كان كلية صومالي وود ذي بتاعن ترى ذم كلية أنت عند خاكي عروس صادق أنت جي arwa saanta qadin tage koon wax ka gada rabeeyo saana hadin u fiiriyo Soomaali wud isku jira war ada walaalow waxii gada hal saacan tuugsay Soomaali wud usii malabka ku dhax jira ya dad weyn oo ka soo raadiyo iga soo fiiriyo laakiin waxaan iga adta kasto yar like ba kasto yar share ba ya kasto yarna macna wa faami kartin ala kala mani sheega waxa ba ka sii daranbo dadkii dhagaha qabeen oo wax maqlaayeen bo waxa ka daran ko dhago le habeeta mu faano markan si weydiin maxaa si yar ma taqaan Soomaali wudan fiirsooya bacla dhawalka afkiis waa faami way habeeta uu baa ma disiir mobile kan ka qaadi saana u fiiri san ka tin dahay Soomaali wuda ii taagan markaas waxa dhahay dhagoolo like saaran dhahay Xaliim Sacdi adina share saaran dhahay maxaa ku saari maana alta soo harte wixii saaris waa ogtaayaan dhahay naftirkeedna ya ma ku sheegi karaa alla ka dhimo hadii like ku sheegi share na ku sheegi wax ku dhiman qad leeyahay no iska soo dejiyan ku dhay amaan Soomaali wud leey u duula Soomaali wud leey amaan u duula kanaalkiisa ka baxaan haya ayuumina haya ayuumina idan dhaawri hooy naga tag ismaan dhaafka adduunka mucjisaad ka dhacaya maqadir alla waaye walakin aadanaha samudaayo in masiih rabbani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaal iska maalin ilaahay wax ma mooga mawla malik allow مالك الملك ويا اسغا من دركينا مرنا كينا كوليلكا المال مال الله ونحن عبيد الله وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور مؤلفين تدلكو معلمين تدبتو هي ودا يالا مسوغين مرتد يالا بقيل مسخدي عبرنان ما تدالد قوت اما ولد اونك منركا لو استعمالين ان ان موزيك ششيه اما رجانو قلال اما مدونه هبكيده مسرحه اولن مادو dadka been ma qashiino mudnaanteen ku falaadno managa suurta galeyso magacayna fanaan mukhtalif aan ka fogaano maskaxda aan isku geyno isma kaabsi bilowno murtidaan urineyno maadeyskan inta seeno maslahad aan ku saleeyno midnimo waa muhraane ama meesha ka muuqo ama iska oo maqnaaw waa sidaas macnaheeda wama alxayaatu dunyaa ilaa mataa alghurur muwaadiniinta dadkeena tiro ma cadadnaa maanta way iska qaxooti ma helaan daylifood mala siiya mucaawin واحنا ما لهم مسارنا وقال مسافر مسكين ويسك ما يحسنين معناه وقت سمرار مهاجرين تدد كينا مشرق ايو مغرب ما دم الك استوى كفدان نروش واكو مظلوم معلول راشين لهين متجين الان مدحنون افري داي من تكيس حربيك من دعي رجل خو اما لا رأي فورتو اما ما لا ديكورو اي لمر كيسين اي لمر كيسين مهوران ودن كود ميل ودام لواء مشاريع لو كانوا يو مالكين توسع من مكود كدغان ملكي دوت كو هانتان معرفة دوت كو أركان محبة يو قواني مسكع دين هاشا كيسو ما كانوا تليه وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور مركي جنوب إشمال مروخ وتستسين ما تدي من أديو الجحيم مرين مشاقي لكل من ومضح هذا كوين مستر البيت يو صالح مسائب تيد أحمرين سي مجتمعي كنفوي سومالي ما يكمقنين مكالي هذا الموت محفتي ميدي مقالة اللوذر إلا ميغا خذيره مدينة الشعب مدافع ذي إسكاتك معلمة يكون عين موادنين تدد كينا ميقا موتكو هلالي ميقا داوة حليس إيا معلول أولا إذينو ميقا دلا كنفوي ميقا دوني لكيدي مراكيب لغا توري أما مطور أولا شيدي أو ميتكو ذو سبي ملاي بدأت كعنين ميقا ميل لغو شيغين ميرخ دو دل هينين ميقا والي كنور أو مسكعدو سكوي عدي أو منباسة وطانقة ama meel ka shisheeso mar le uu ku asiibay ma xisaabta rakoob la mana qiyaasi kareyno mas'ala ayaa badan waaye iyo masiih warabbaani wama alxayaatu dunyaa ilaa mataa alghurur marxaladan kale guurka mandela iyo botolesi mar hore ay ka tashteen inkastoo macbilkooda weli uusan maxayno muru nabo saddex yaalo maamulkii tikleeg oo mid takoorka ah meesha waa ka direen maanta south africanka madaxooda bannaan in soomaali ma seerto midnimo loo hanqaltaago meesha waa ku jirtaa mar hadday madaxdeena madasha marka mar haddayo madaxdeena malasha toos ku furaan murunka soo afjaraan muujiyaan iswalaashi
iyo mawduuc nabadeed masaakiinta caruurta maatada reerta wareedka in mudnaanta la siiyo midnimo loogu adeego ma xukunta u xirtaan wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno maskaxdeen ku degayso moraalkeen ku dhismaayo muuse shaahi iga dhiib macuu haashka isi maaxay koostar isaar maana booli igey muxyuddiin alifkeen maadee qaam iska baal mursal iyo macbiley xaajiyaasha midkooda ood macriifatiin madiina uu socdaa ama meel uun ku sheeg maska diirta cambuuli iyo madaalka galeey inaan maanta nidaano meherad noo noqon mayso sheekh meher meherad noo noqon mayso meherad noo noqon mayso masaariifta caruurta mugdi bay ku jirtaa marasha iyo madaxsaar iyo mininijaar ma awoodno mushaar meel laga dhiibo oo maciishada suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaa mar horaa u dambaysay reer magaalka dalkeena iyo miiga kan joogo ma ubaana qabiil iyo masaa'ib sukay ama mawjad colaad maar in laysku afuufo madfac laysku garaaco muruq laysku faano awood laysku muquunsho mar horay ku gubteen khatar sii murjinayso moraalkooda dilayso maantadan in la sheego mar labaad in la sheego mar koowaad in la sheego mar saddexaad in mar walbaa in la sheego ma u dulqaadan karaan mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso xitaa malaayi sarsarow ma awoodi karayso midigta iyo bidaxdeeda isbakaabsi jadooda waa muhiimada guusha mowqifkeena israac midnimo iyo xasilooni maslaxo iyo nabad waarta wax kaloona maraaya inay meesha baoolin way iska muuqan kartaa wamal xayaatu dunyaa ilaa mataacu lgurur taas meesha aan ku dhaafno hadda ka hor assalaamun calaykum iyo wacalaykum salaam aa isbahaysi samaystay good morning yaan wax la siin bay suwax wanaagsan ku dooday waa salaamantihiin iyo seela ahayna soori bay ku cawdeen san iyo af baa diriireen samaca iyo araggaa isku khalaafay siyaasad suulkiibaa fariirayda $30,000 ku sheegtay oo yii hadduusan isiinin suul baan ku weeraraya soor aa mishaaro dharbaaxdi sokoraa bur afduubti suugaa bariis la colowdi baastaarooti saluugti sukaaraa yidhi beri busteyki waa saqajaan canjeera waa sidaxoole muufana waa sixireey muufana waa sixireey kaluun inaan isisegna ilboosokeya ahayn ku xulowna siyaasad ayagaa sababeen cambuula daanka salaan waa ka diiday saliid laakiin subag baa ku adkaystay siyaasaddii bunduwaal sad burji bay ku dhisneede saxan baa yidhi koobo yaan korkeyga la saaray sawar aa kulumbaawi isaaka buufis u faanay sawar aa kulumbaawi isaaka buufis u faanay oo yidhi suuqyada maanta anigaa ku sareeya dadka dhammaa isitaan sumcad anaa idin dheer sidaas miyaadan ogeyn subaacilaa u jawaabtay oo tiri sidaad mudday maahee sawarow waan isnaqaane salka intaa dhul la weynin saaxiib ahaa erifaanka waayo si konta baa tahay liita iyo seeriya b wax ismooday sadkaaga waa kala goos saamigaaga barwaaye sidaas miyaadan ogeyn waa salaamtay.